Sillon hobi wala saro ka bero wana lan diri gri bero leida siyo ang halang diri green dinigo wazara da bero wali ba kormer shag ka sedai bero ki alan dulet ka migalada abbaidawa wazir ka wazara da bero iyo warab ka dulet gawleta konfur galbe somalia modane mustaf ahmed ido oo weheliyang madahada iskashtoyin ka karanka محمد أبوكر حقيقة حفيز كجوكتد وزارة بيرو محمد إيو أغاسمها قود وزارة بيرو كونفرقل بيد عبدالله سيدو إيو قبرو قدر ارتدنك بيرو ليدا يادا وجيتكو سهاي انكورو غلاوكو والكو غادوكو وصوصارك بيرو ليدي إيو دلاجيا دشال دوغن أوك بهايان بيرو بايدو سيكا وزارة حان أبور أسويو انسيان بيرو ليدا مدن مصطف احمد ايدو وزير كا بيرو كونفر غلبي سوماليا يا اسكلا شيكا يسيدي بيرو ليدو وليابو يو انباهن اني لنقوبدا سيو ان ساران دالاجيس شلدوغن او سكا في كورو غوبلا دا كونفر غلبيد ايو غودا هام بسوماليا dhamaan waxa u mahadcelinaya saaxiibada noo yimid dawladda federaalka ee Soomaaliya oo ugu horeeyay xogaha joogtada wasaaradda beeraha madaxa qaybta iskaashatooyinka madaxa guud ee qaybta beeraha iskaashatooyinka caalamiga ah agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha runtii anagoo maanta ku guda jirnaa howl maamadkeena shaqo ee caadiga ahaa waxaan soo booqanay iskaashatooyinka ka jira deegaanada Koonfur Galbeed gaar ahaan degmada Baydhabo si aan u ogaano wax soo saarka iyo heerka uu marayo beeraha iyo dhibaatooyinka heysta caqabadaha hortaagan wax soo saarka nasiib waxa u yeelan inaan soo booqano beer ka mid ah beeraha ee leh iskaashatooyinka runtii waxyaabaha aan ku aragnay waxa ka mid ah waxyaabo badan caqabadana way jiraan wax soo saarkooda marka loo fiiriyo deegaanada kale runtii waxa moodaa inay kor u soo kacayo tusaale ahaan beer isugu jirta muus cambihii liintii oo labadeeda nooc leh aan salaato tiro badan khudaar noocyadeeda kala duwan masagadii galleydii inkastoo ay jiraan cayayaano iyo caqabado dhib ku haya laakiin wasaaraddu waxay ugu talagashay runtii inay ogaato baahiyaha heesta shacabkan runtii uu istaagay inay iskooda wax u soo saaraan iyagoo ah heysan inta badan agabkii ay u baahnaayeen gacmahooda ku qodaya beeraha ceelal sameystay waraab iyaga farsameystay marka runtii waxaan dhiirigelinaynaa wax soo saarka intaan la eg bulshada uu istaagtay mar walba wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed oo kaashanaysa sistemka guud oo ugu horeeya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Maxamed Xasan lafta gareen waxaan u istaagnay inaan garab istaagno aan kaalmeyno aan u keenno wax walba ay u baahan yihiin oo ugu horeeyo sunta cayayaanka dhibaatada ku haya beeraha guud ahaan Soomaaliya gaar ahaan Koonfur Galbeed oo runtii ah muddo galleydii mararka qaar inay kala daadanayso wada baabacday nyaanyadii wax soo saar badan aan laga heynin geedihii liinta qaarkooda ee baabaen marka kormeerkeen wuxuu ku saabsan inaan aragno baahiyaha hoose ee ka jira meesha wax badan runtii waa ka qaadanay asxaabta ila socotana kulli wax ay kula noqdaan meelihii ay ka yimaadeen way arkeen oo runtii ay ku faani karaan in Koonfur Galbeed ay ka jirto dhammaan socodkeena wuxuu ku saabsanaa intaas waana mahadsantihiin wasiirka antiis roogi beero waliba uu soo kormeeray dalagyada uu soo waana mid midba uu soo anweyday shaqaalo beero muddo oo isaga qaadada korta haga hawka dalagan shal duugan iyo siiln iyo sidii ay la taalayaan isbeddelka imilada Ibrahim Xasan Ali Ibrahim Tolman warbaahinta dawladda Koonfur Galbeed Baydhabo.